kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada Ohio Somali TV waxaan idin soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlayno ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Mareykanka waxa isku dayeen inay fursado ganacsi kaga abuuraan gudaha dalka amaba bariga Afrika haatan waxaanu la joognaa oo fursad noo noqotay inaynu wareysi gaaban la yeelano Mustafa Maxamed Barre oo ah madaxa hay'adda Fawsan Properties oo ka howlgasha dalka Kenya iyo waliba Waqooyiga America ama North America iyo sidoo kale Aadan Faarax oo ku magac dheer Aadan Black oo isaguna ah u qaybsanaha kambaniga Fawsan Properties ee Waqooyiga America ku soo dhawaada Ohio Somali TV Aadan iyo Mustafa Maasanta ku dhawnahay Ohio Somali TV aan ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa Mustafa waxaa tahay madaxa hay'adda Fawsan Properties oo ka howlgasha dalka Kenya iyo meelo badan oo dunida ah aan ugu horeyntii bal waxaad nooga warantaa waxa aad qabataan iyo waxa hay'addani ama kambanigan uu qabto Bismillaahir Rahmaanir Rahiim kambanigan waa kambani real estate ah oo ka dhisan ama ka howlgala dalka Kenya khaasatan magaalada Nairobi eriyooyin kala duwan iyo xaafado kala duwan baan guriga ka dhisnaa kuwa dhamaaday kuwa dhamaan raba iyo kuwa hadda la bilaabayaba waa tahay aan Mustafa maxaa idin ku dhaliyay shaqadan oo ah shaqo run ahaantii aan ahayn mid sahlan in aad ka howlgashaan dalka Kenya oo shaqooyinka noocan oo kala aad qabataan maxay tahay waxa idin ku dhaliyay anagoo aragnay baahida Soomaalidu u qabto inay dib u soo degaan waddankii ama qaaradii ku soo laabtaan iyo Soomaali badan oo soo guureysa oo culays ka jira housing-ka darteed ayaan waxaan rabnay inaan service-kan u bandhigno ama aan u dhisno dadkeena Soomaaliyeed ee soo guuraya meel ay ku degaan oo ku xasilaan ilaa haatan ma nala wadaagi kartaa waxaad ku guuleysateen hadafkiinu inaad gaarteen iyo inuu wali yahay faano la fari kama qodna oo wali shaqooyin badan ba noo harsan laakiin alxamdulillaah guriyo badan oo dhamaaday oo la degan yahay oo client-yada anfacsadeen waa jiraan maadaama de shirkadu real estate tahay kii dhamaadaba waxa ku xiga project cusub oo la bilaabayo dadkeena u soo bandhigeyno projectkan cusub oo Nile Residency la dhahona barnaamijdaas uu ka mid yahay inaan dadkii ugu nimaano goobihii iyo meelihii deganayeen ama ka shaqeynayeen si loogu soo bandhigo projectiyada iyo waxyaalaha cusub ah marka maxaad kaga duwan tihiin dabcan waxaa jiri kara kambaniyo kale oo iyaguna shaqadan qabta maxaad kaga duwan tihiin su'aashan waxaan siinayaa Aadan Faarax oo ah qaybsanaha kambaniga Fawsan Properties ee Waqooyiga America aadan maxaad kaga duwan tihiin kambaniyada kale ee hawlaha noocan oo kala qabta bismillaahir rahmaanir rahiim aad iyo aad baan ka mahadnaqayaa TV-ga waxaan kaga duwanahay run ahaantii kambaniyada kale waqti hore soo bilaabeen anaguna ilaa iyo 3 sano 4 sano ayaan ku jirnaa waxaan kaga duwanahay xagga tayada oo aan ugu talagalnay inaan tayada wanaajino iyo customer service-ka oo xagga shaqada aan u qabaneyno iyo dadka baahidooda inaan la jaanqaadno oo ah in ay qofkii awooda aan wada bixiyo qofkii aan awoodina inay noqoto installment oo marba hafta u bixinayo gurigii sidaas aan kaga duwanahay kambaniyada kale waxa tahay u qaybsanaha kambaniga Fawsan Properties ee Waqooyiga America ama North America shaqadaadu maxay tahay aadan adiga shaqadeedu waxay tahay inaan gaarsiiyo shaqada aan u hayo kambaniga North America oo dhan guriguri aan u gaarsiiyo qofkii intuu ka bixilaa halka uu tagilaa Kenya inaan service-kii u keenay gurigooda iridiisa aan u sharaxayo qof walba wuxuu u baahan yahay haddii lacagtii uu siduu waxayn lahaa siduu u bixin lahaa sidee waxa looga baahan yahay wuxuu lahaanshi xitaa guriga inaan isagu halka joogo qofkii aanu samayno waa tahay waxaan ku laabanayaa Mustafa shaqada ugu badan waxay ka socotaa Nairobi oo ah xarunta uu kambanigu ku leeyahay ama halka uu kambanigu xaruntiisa ugu weyn ay ku taal haddii aan doonayo in aan guri idinka gato amaba aan kireysto maxay tahay waxa laga doonayo qofkaas anigu hata meeshaan booqashaan u imi dadkana waa soo gaarnay in wixii loo yimaado dadkii la abroad kareeyo laakiin basekaygu aniga waa Nairobi saasay tahayna dad badan baa noo joogo aadan kow ka yahay waddankan America qofkii wax gadanayana waxa weeye isagu halkan jooga un baan agreement-yadii iyo wixii usoo direynaa markii qiimaha iyo waqtiga lagu heshiiyo ayuu agreement-iga saxo uma baahna inuu xagga tago maadaama dad halkan lagu kalsoon yahay oo la yaqaano oo
dadk lama gaala ah ay joogan shaqadii baan u soo dhaweeynay maadaama kharash iyo hawl iyo ka gali lahayd iyo time dadkuna time ku xiriir yahay marka anagu halkana waxaan u imaaneynaa oo waqtiga dheer u soo jareynaa inaan dadkii aan u nimaano su'aalahooda iyo wixii concern ay qabaan looga jawaabo client-yada cusubna lagu soo dumo loo sharxo waqti la galiyo iyaga ruuxooda aadan iyo niman kale akhyaar oo aad u qiimo badanna waa joogan waddanka oo service-kii iyo xafiis camal bay u tahay halkan oo waa laga baahi tirayaa wax kastoo ay qabaan ugu dambeyntii Nairobi waa magaalo weyn kambaniyo fara badan oo shaqooyinka noocan ayaa qabta ayaa jira adinku ma waxaa jira soon aad ku xiran tihiin oo yacni dhinac aad magaalada ka wadaan dhismayaashan mise Nairobi oo dhan ayaad ka wadaan Nairobi badanaa waxaan ka wadnaa xaafadahan Parkland, Sousi, Westland iyo guri hadda kasoo socda Kilosho iyo Halgam badanaa anagu ma ka focus garayno isli iyo area-da laakiin area-yinka kale aan hadda mashan gareeyay baan badanka xoogga saarnaa maadaama ay xawaa kana fiican yihiin sukuurad ahaan iyo amni ahaan iyo nadaaf ahaan iyo nolol ahaan baruuxeeda baan waxaan focus garaynaa area-yinka aan soo mashan gareeyay dadkana waxaan ballan qaadaynaa guryo fiican oo tayo leh flexible payment ya qofku uusan hawloonayn dad u yaqaan iyo service uu ku kalsoonaan karo aadan maxaad raacsanaysaa adigu waxaan kaliya raacsanayaa dadka North America jooga inaan hawsha u fududeynay oo ay tahay service-ki iyo albaabkooda loo keenay marka wixii xiriir ah la soo sameeyaan inaan markaas ka qancinno wixii su'aal ay qabaan waa tahay daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah aynu ku eegaynay waxqabadka iyo shaqooyinka hay-adda Fawzan Properties oo hay-ad iyadu ka shaqeysa dhinaca dhismayaasha iyo weliba horumarinta deegaanka barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Mustafa Maxamed Barre iyo Aadan Faarax oo iyagu ka mid ah howlwadeennada hay-adda Fawzan Properties wixii macluumaad ay intaasi dhaafsiisana waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda waa anigoo Bashiir Taajir sidaas iyo nabadgelyo